dunida muslimka meelo badan oo ka mid ah waxaa ka dhacaya barnaamijyo waaweyn waxaana soo taraya arada ay dad badan oo muslimiin ay ka qaadeen hadal ka soo baxay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron kaasi oo ahaa in dimuqraadiyad ay tahay in la sawiro ama sawiro macmal ah laga sameeyo Nabiyullaahi Maxamed madgelin xariis korkiisa Allaah yeele sidoo kale dowlad waaweyn iyo madax caalamka ka mid ah ayaa cambaareeyay qarkood waxa ay madaxweynaha waddanka Faransiiska ku tilmaameen doqon aan wax garan oo dunida u horseeday dhibaatooyin laga soo kaban Soomaaliya wali kama ay hadlin ma jiro wax banaanbaxyo iyo carado dadweynaha oo dhacay culimada Soomaaliyeedna ilaa hadda kama aysan hadlin arrimahaas oo dunida muslimka meelo badan oo ka mid ahay banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen waa maxay sababta waxaa martino ah Sheikh Cabdiqaadir Sheikh Maxamed Soomo afhayeenka golaha guud ee culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca mudan soo dhow waxay iga warantaa aragtida ku saabsan marka hore carada dadka muslimiinta ee muujiyeen iyo gafka Nabi Maxamed lagu geystay gudaha waddanka Faransiiska bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaa sidiina maxamed ibn cabdillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabica najahu alqawiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu ayuha alxaadiruun wa ayuha almushaahiduun alla dhaa min kulli makaan waa mahadsan tahay xuseen cabdulle adeega telefishinka universal ba umahadsan tihiin marka ugu horeysa aanbaliyo aan dhaho ummadda soomaaliyeed waxaan ku jirnaa bishii barakada badneed ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay oo malaayiin dunida ka mid a ay aada u weynaynayaan nabiga u tacdiimihayaan mashquul ay ku yihiin sidii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ixtifaalaad oo joogto ah leyl iyo nahar aan kala go-lahayn u samayn lahaayeen marka labaad waxaan aad iyo aada uga xunnahay una cambaarahayna naftayna iyo maalkayna iyo owlaadayna iyo aan ku furanhayna horta waxaan cambaarahaynaa ficilka xun oo la yimiday kan sheeganayo inuu yahay madaxweynaha Faransiiska waa runtii waxaan lagu yihahdo waa la-iim waa mid aada u xun oo awalba hadda ma dhahayno waa nin oo maratay wanaagsan oo mar gaal u ahaa mar labaadna haddana asoo bilaa diin ahaa oo haddana bilaa akhlaaq uu yahay bilaa caqli uu yahay caqli male diin male wax uu hadda wuxuu ku tusanaysaa kaliya adduunyada sida nabigu noogu sheegay caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi adduunya haddii ay ilaahay agtiisa ay garab dhilmaayo qadarkiisa oo qiimo ay ku lahaa laheed ninka gaalka ah hal galaas hal mar intuu ka bodo biyaa lagama siiyeen marka adduunya inaysan macno lahayn ay ku tusanaysaa in waxaasoo kaletood ay madaxu noqdaan dal weyn oo Faransiisko kaletood ah marka waa cambaarahaynaa kartoonaadka ay sameeyeen waa cambaarahaynaa dhiirigelinta u dhiirigelinaya madaxweynaha Faransiiska ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam xurmadiisa iyo sharafkiisa iyo qiimihiisa meel looga dhaco waxaan ognahay anaku oo maarata xaqiiqsannahay in ay haba yaraatee misqaala daratin oo aqala midaalika ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka dhibaynin sharaf waxaa iskale Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta marka walilaahi cizatu lirasuuli wala mu'miniina qura'aati qur'aan kariimka waaye nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waxa waaye afdalu khalqillaahi wa makhluuqa kan u fadli badan akramu khalqillaahi waa kan u karaaman badan waaye nabiga caleyhi salaatu wasalaam raxmadii oo koonka dhan muslim gaalba cabimtay oo koonka dhanba loo soo diray oo lagu badbaadaya waaye waxaan moodaa oo kale ah in badbaadadaasi imeesha ay kasii bixinayso gaar ahaan heer Faransiis dad muslimiin ayaa degansaa ka warqabo dalkaas u dhashay waxaan dadkaas muslimiinta ee Faransiiska ah oo kulleti aan aaminsana inay aad iyo aada uga soo horjeedaan iyo dhammaan dunida islaamka oo kaleetood waxaan ugu hambalyahayna horta intii ka hortimid waa u hambalyahaynaa waan bogaadinaynaa su-aashaada ahayd culimada soomaalida waxay aamusan tahay culimadu waxay mashquulba ku ahaayeenba weyniintii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ixtifaalaad badanaa ma fiirsadaan waxyaabaha oo jaraa'idka kasoo baxayaan iyo maaragtay idaacadaha mashquulba waxay ku ahaayeen weyniintii nabiga magaca caleyhi salaatu wasalaam in gifkaasi la geystaba badanaa mooda oga waa maasanta dunida muslimka waxaa ka dhacaya barnaamijyo waaweyn dowlado badan oo carbeed waxay joojiyeen wax kasta oo uga imaan jiray dalka Faransiiska oo product ama wax lasoo saara ah ganacsigii ay la lahaayeen bay joojiyeen xiriirkaasi xumaanaya sidaas way tahayna weli Soomaaliya kamid ma ahan dowladahaas waana dal islaama maxaa is leedahay ummadda Soomaalida weli aamusani dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay u istaagto u qiirooto nabiga caleyhi salaatu wasalaam xurmadiisa iyo sharafkiisa inay ilaaliso waxaan ognahay duruufo badan inay ku hareersan yihiin laakiin duruufahaas waa inaan caqiidada iyo iimaanka midba ayna taabanin taas dowladda waa laga rabaa inay u istaagaan
aday heero inagu baraarusanayn hadaan ku baraarujayna shacabka Soomaaliyeed nabiga muuludka ayaa lagu jira nabiga weynintiisa dhamaan halo soo wada istaago hala sameeyo 12 ka banaabax insha Allah weyn badan oo nabiga Cali saatu salaam dhalashadiisa lagu cabirayo oo dhan lagu cambaareynaayo dadka caadeystay in nabiga Cali saatu salaam ay dhibaato u geystaan dhibaatooyinka kale jira waxa kamid culimada Soomaaliyeed ilaa hadda qof ka hadlay malahan waxaaba mooday in badan oo kamid inaan la socon marka Soomaa muuqato gaabis weyn oo dadka Soomaaliyeed gudeeda ka dhacay gaar ahaan culimadii ba hadii inay ogeen ba wixii dhacay waxaan aaminsanahay aninka munaasabad weyn baan diyaarinaynay culimada qaar kor arintaas aanu kamid ahay waa ka warqabnay waxaan rabnay inaan si weyn badan ilaa malaayiin qof oo magaalada Muqdisho isu soo bixi doonta 12-ka maalinta oo Khamiista ilaa idinkiisa isu soo bixi doonta maarta in oo maalinta 12-ka Rabiicul Awwal ay tahay masuulisha muulud ay tahay oo aan ku weynayneyno in maalintaas waxay tahay munaasabad nabiga laguna weynaynaayo laguna cambaareynaayo galkaas oo madaxweyne Faransiiska ah dunida muslimka ee go'aan madaxweyne Turkiga waan u hambalyeeyo madaxweynaha dalka Pakistan iyo madaxweynaha Turkiga lamadaas madaxweyne oo tilaab la gara karo runtii ay qaadeen sidoo kale tood Kuwait iyo Oman iyo Bahrain oo ay kuuna waxyaabihii kasoo baxay joojiyeen waa hambalyeeyna dhamaan dunida islaamka waxa ugu baaqayna dadan xudun Soomaaliyeed dowladdeena ugu baaqayna dhamaan dunida islaamka u baaqayna in la gooyo xariirka safaaradaha laga la soo laabto xariirka la leeyahay dawladda Faransiiska dhamaan dunida islaamku waxaan ugu baaqayna in ay gooyaan safiiradooda u yirtaan anay ay go'doomiyaan go'aan buuxan ay ka qaataan muxuu muujiyay Faransiisku cadaawada uu u qabo islaamka cadaawada uu qabo nabiga Cali saatu salaam cadaawada uu qabo rabbul izza oo koonkan dhan abu amaamulay maamula waad aaminsanahay inay dhibaatooyin ku soo laabanayso asiga aakhira kasoo koow adduunyada ayuu ku dhidhiminayaa cid kasta oo tilaabtaas qaadana waa cid oo maato ka shalaynaysa adduun iyo aakhira ka shalaynaysa marka waxaan leeyahay dadka Faransiiskan waxaan leeyahay warkaas madaxdiina qamaaye ku mudaharaado iska tuuro dalkiina waa gubanaya waa gubanaya dalkiina waa gubanaya waa rugmanaya heer Faransiis waxa lahayd hadda muslim tihiin hadda gaala tihiin ba dalkiina waa gubanaya hadda ninkaas madax u idin yahay hadii sidaan ay wax ku sii socdaan aragtidaada oo dunida meelo badan ka mid ah barnaamijyo ka dhacayaan wax soo saarkii Faransiiska la joojiyay madaxdii caalamka ugu awooda badnaa ee muslimiinta ahna ay hadlayaan maxaa is leedahay way sababi karaan hadaan laga falcelin oo ay isu imaansho dhicin oo ay Faransa ka garaabin dibki ay geysato waxaa dhici kara horta koow caala ilaahay ayaa ku dhacday lacnada ilaahay wax kasta ida ka weyn badan taasan waxaan ka dhalanayaa hadaysan dawladda oo Faransiisku in arintan isdaba qaban oo dadka Faransiisku in isdaba qabanayeen ay khatar ay tahay in ay maartay waajahan dhibaato weyn badan oo runtii cid kasto ayuu ku taageersana la sameey doonta oo awalba moogtahay dadka kani waxay ku joogeen gaalada wax qiimo adduun wax qiimo lama ahayn oo gaaladana waa la siinaa dadka dunida gaalada waa lagu raaxayaa waa loo saata dheereeyaa laakiin soo dheereentii ay soo gaabinayaan cadaabkooda ay soo dedejinayaan waa dhihi karaa waa un shinni oo kale shinni markii qofka ay qaniinto qofku xadbaata gaari baayaan laakiin shinnigu electro ku jibinaa wuu dhimanayaa marka waxa ku dhimanaya Faransiiska iyo dawladdiisa ku dhimanaysa iyo cid oo fikirkaas xun ku taageersan waa inay ka garaabaan Alla u ka toobo keenaan islaamaan kulay garoog la qaadan karo waa inay diinta salaam ku soo galaan waa ma santa su'aashu ku dambeyso waa maxay talada iyo baaq aad u jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dawladda federaalka Soomaaliya waxa la sheegaa Faransiiska wadamada reer galbeedka ay Soomaaliya taageera oo dimuqraadiyadda ka taageera dhismaha dawladnimada ka taageera inay qayb ka yihiin maxaas leedahay way la gudboontaa dawladda Soomaaliya dawladda Soomaaliya waa in maadaama waxuu dastuurkeeda ay hoggaaminayaa dastuurku wuxuu leeyahay dalkeena martay wax kasta oo diinta islaamka ka hor imaanaya waa ka mamnuucaya dastuurku uu qoraya maadaama diinta islaamku cadow uu ku soo duulay macnaa dhowrista ilaalinta diinta islaamku waa waajibka koobaad ee madaxweynaha waa waajibka koobaad ee wasiirada wasiirka koobaad wasaaraha iyo guliisa wasiirada iyo baarlamaanka waajibka koobaad iyo dhamaan dadka muslimiinta ba waxa waa diinta ila ilaaliyo marka maadaama Faransiisku uu diinta toos oo weerar madaxweyne Faransiisku oo weerar uu diinta islaamka sacad ugu yahay waa inay xariirka ay la leeyihiin dib u eegaan waana inay calaaqaadka u gooyaan dawladda Faransiiska
شيخ عبد القادر شيخ محمد سومه وافينك قولها جود علماء اهل السنه والجماعه ايو كاسيها وحو يغه ورميه عرض اي دد بدن المسلمين كم وجيين هذا الكسب بحي مدحينا ودك فرانسيسكو لو غفيه نبي محمد نبت قلينا حريص كركيس الله يلين